magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan waxaa maanta isniin ka furmay shirka wadamada xubnaha ka ah qaramada midoobay ee ku saabsan isbeddelka cimilada ee COP29. Shirku wuxuu socon doonaa ilaa 22-ka bisha November, iyadoo diiradda lagu saarayo dejinta yoolal cusub oo la xiriira maalgelinta iyo taageerida dadaallada dalalka soo koraya si loo yareeyo saameynta isbeddelka cimilada. Haddaba, ku soo dhowow 7 arrin oo ay tahay inaad ka ogaato shirka COP29. Soomaaliya waxaa shirka ku matalaya wafdi ay hogaaminayso wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada Khadiija Maxamed Al-Makhzuumi. Soomaaliya waxay baadi goob ugu jirtaa sidii caalamka uga heli lahayd dhaqaale wax looga qabto afooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, iyadoo dalka ka dhaceen sanadihii lasoo dhaafay abaaro iyo fatahaado isdaba joog ah. Ujeeddada guud ee COP29 waa in wadamadu ku heshiiyaan qorshayaasha wax looga qabanayo isbeddelka cimilada, iyadoo la yareynayo kulaylkii dunida ee soo kordhaya, sidoo kalena la caawinayo dowladaha ugu nugul isbeddelka cimilada. Sanadkii 2015 waxaa lagu heshiiyey in hoos loo dhigo qiiqa ay hawadu ku sii daayaan wadamada leh warshadaha waaweyn. COP29 waxaa loogu magacdaray sanadkan shirka maaliyadda ee COP si xoogga loo saaro ballaarinta maaliyadda ee dhanka isbeddelka cimilada. Qorshuhu wuxuu yahay in la caawiyo wadamada u nugul isbeddelka cimilada iyo bulshooyinka ay saameyntu soo gaartay si ay u yeeshaan awood la qabsi. Sida ku cad heshiiska Paris ee ku saabsan wax ka qabashada isbeddelka cimilada, maalgelintu waa inay ka timaadaa wadamada dakhligoodu sarreeyo ee taariikh ahaan xambaarsan mas-uuliyadda ugu weyn ee isbeddelka cimilada. Intaa waxaa dheer, marka loo eego sharciga caalamiga ee xuquuqda insaanka, dhammaan dowladaha kale ee awooda waa inay ka qayb qaataan bixinta dhaqaalaha. Lacagtu waa inay ahaataa mid kaalmo ah oo aan ahayn mid loo bixiyo qaab diin ah oo keeni karta mustaqbalka dhibaatooyinka dhaqaale. Hay-adda Amnesty International iyo hay-ada kale oo u dhaqdhaqaaqa wax ka qabashada isbeddelka cimiladu waxay ku baaqayaan in la aruuriyo ugu yaraan $1 trillion sanadkii. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay inuu heerkulku gaaro xad-dhaaf, iyaga oo lagu qiyaasay sanadkii 2024 sanadka ugu kulul inta laga warqabo. Fatahaado, duufaano, abaaro, musiibooyin kale oo dabiici ah ayaa sanadkan ka dhacay dunida daafaheeda, kuwaas oo galaaftay nolosha aadanaha iyo dunyada kale. Malaayiin qof ay ku jiraan Soomaali ayaa ku barakacay dhibaatada saameynta isbeddelka cimilada. Shirka COP29 ayaa ku soo beegmaya kadib guushii Donald Trump ee madaxtinimada Mareykanka. Trump ayaana la dhacsanayn shirkan noocan ah, wuxuuna saxiixay xilligii hore ee madaxweynaha ahaa in dalkiisa uu ka baxo heshiiskii Paris ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Mareykanka ayaa ah dalka labaad ee ugu badan ee hawada ku sii daaya qiiqa kaarboonka, sida lagu sheegay xog ka soo baxday qaramada midoobay.